بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعن أولا أكسان داوة دي لدينا هانتين باوة مركلة يبرنامج كاني بندق قراغة SBC وتطبات كاني تكاقي مني استوديا تلفيش كاني مقالة دقروه. أنا محمد صالح يا برامج كألا بايدين سو صارح لكن أيدين كلا سعودية هدي ربي إدمنا وحات ضباط كان مرتي يجوا قراغة حسين سياد علمي متان أو بوكو قري الله نحرسته روع داقي صحفي الصوماليين أحمد حسن عوك بوجاسيو وبحيي هبتي كلبتي حسين متان كسرو تلفيش ك SBC مركورة بلدات كإسبر أدوم أصلاً ترى لا أتجت تلفيش ك SBC أدبني كم هالنقيا aan magacaygu waa Xuseen Siyaad Cilmi Mataan ku dhashay magaalada Hargeysa ku barbaaray isla magaalada Hargeysa waxbarashadiisii hoose tii dhexe ilaa malcaam quraanta ku soo bartay isla magaalada Hargeysa ka baxay sidoo kale jaamacadda Armas University ee farceed magaalada Hargeysa inta san ku xuskara taariikhda magaalada wayahay waxa ugu weyn ee buuga kuu kala feenaa qorto muxuu ah runtii waxa uu kala feey buuga waritaankiisa inaan gudbiyo farinta iyo taariikhda Axmed Xasan Cawke aan dadkana baro jiilka soo socda ee jiilkan bedeli doonana aan baro si aan looga sheekeyn. Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa qof lagu deedo, qof tusaale u ah saxafiyiinta iyo bulshada kale, haday akhlaaq noqoto, haday dulqaad noqoto, haday noqoto adeecid. Runtii taas ayaa ku dhalisay markaa in Axmed Xasan Cawke baro dadka imikaan aqoon iyo jiilka soo socda. labadaba inaan aan Axmed Xasan Cawke baro Allahu naxariisto runtii intaas ayuu dhalaysayna buu ka qoro wayahay maxaa kugu dhaliyay si gaara ma xidhiidh baa jiray ma wariyaa tahay miyaa la soo shaqaysay may runtii lama soo shaqayn wari saxaafadda inkastan saxaafadda bartay oo Faisal Farley baray ruucada saxaafiga oo Raadi Muqtuseen ka soo shaqayn jiray oo Hargeysa ugu baray saxaafadda haddana saxaafadda aad ugu marban ka shaqeeyay markii dambe saxaafadda ka tagay laakiin Axmed Xasan Cawke isaga marban isku aragnay madal bulsho se waan iska caqaanay laakiin se maanaanu kulmin oo markaasigu horeysaa runtii dhabta ee buugga waxaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan saxafiyiinta oo ay ku deedaan Axmed Xasan Cawke iyo maadaama saxaafadiina wax ka baratay saxaafadda wax ka bartay iyo saxafiyiinta kale ila mid kabaaniga in Axmed Xasan Cawke wax ka bartaan inay ku deedaan qaabka horku samayn jiray inay ku deedaan akhlaaqadiisii aqoontiisii halka saxaafaddu ka tagnaa saxaafaddu ma aha wax qofku u baran kara laakiin ma aha wax uu qofku uu meel xun ka istaagi karo laakiin meel wanaagsan suuga istaago xaq Axmed Xasan ayaa qaba inuu xaq Axmed Xasan Cawke ka istaagay inay iyaguna ka istaagaan yani saxaafaddu meel xun weelaa meel wanaagsan weelaa magac maxaa ku dooratay hibadii galbad hibadii galbad runtii waxa ku dooratay Axmed Xasan Cawke hibula taas saxaafadda markaa hibadii way naga galbatay way tagtay markaas aan soo qaatay hibadii galbatay magaca sida rasmiga ah waxa uu bixiyay Cali Cabdi Cumin la raa qoraya oo magaalada Hargeysa ku sugan ba magaca bixiyay hibadii markaa Axmed maxaa si kooban looga sheegi kartaa hibadiisu waxa ay saxaafaddaaseed journalism halu ka taaginoodii waga oo dee cid looga sheekeyn kara ma jirto laakiin se saxaafadda wuxuu waxa dhacday mar uu bilaabay isaga iyo waxa Raadi Muqdisho way tageen iyaga iyo asxaab kale oo shaqaale loo qaadinayay markaa waxa ay 70 qof 70 qof saxaafadda markaa waxa lagu doortaa qofka codkiisa inuu bariga waxa lagu doonayaa codkiisa inuu turjumaan labada luqad carabiga ingiriiska waqaano iyo inuu warsameeyay adu waxaabana casa lagu dooran jiray qofka saxaafiga dibadda waxa dhacday Axmed Xasan Cawke kaga horeeyay cidii interview laga qaaday dibadda markuu hadlay ayaa Axmed Xasan Cawke lagu yiri adalkaan oo istaag intii ka dib interview inta saa ugu filatay isan saa ugu filatay dhunta codka qofka siduu u tabin karayo isaga halkii baa lagu wariyay iyadoo aan meel ka loogin codkiisa soo lagu baaguray adalkaan oo istaag intii ka la kala saaray 20 qof oo kaata ku soo haray way markaa runtii hibooyinka hibo la sheegay ajiiba bal buug intii cutub ka kooban yahay maxay isku ku qaadatay inaad samayso buug runtii waxaan bilaabay bishii labaad 2016 waxaana dhameeyay bishii labaad 2018 runtii laba sano qoreys laba sano markaa waxa ku dhex jirtay sanad aan jaamacad ku jirayo oo buugga jaamacad qoray tesiska markaas in yaraha kiya laakiin kuma yareyna gacanta ku haysagna oo wax laygu sugay baheed oo aan inaan hore usoo saaray baheed buugu wuxuu ka kooban yahay saddex cutub cutubka koowaad ah waa kuma Axmed Xasan Cawke
ويسي وحبرشو قيس كيسي يمحل وحصان كرا عطبك وصدح حاسوك كومي صدح أفرتها نقول بك كومي هي عطبك لبعض ومقالي لك قرأ هدي السوغان نقطو يهدي مقالك ها نقطو وسوغان تيو مقالي حسكو جرين شخصي دي سي وقفل بكا قاني انت قفل قرتي السوغان تخطر سي يعني قرأ كان قسم سي وانت احم حاسا حوك اي سي ايبلي اسكوا قانين اي سو اي سورستين اي سكوي مادين اي دي اي سفر نوضا قلين اي ميلو وصيحين اي احكا قرأ مكاسا سامو تعالى انا ايغانا ان عطب وصميه عطب كا اوغودنا بيس سدحان نوحو كادليا قيري سي سيدا وناكسان لو قلبي الله ونحرستو سي مدحوناش وقصوا قيب قلين سيدي دادك بلشيد كالدوان هاتي صحفين نقطو علماذا دادك ريد كاعدقا انتو بس سيدي اي اوسي قلبيين سودو ادونك وقوا هاقف وناكسان اي هوي سيد ابتانا وقوسي سيقوتيين سي ملقي ايو الشرف يا مامو صلاح way hey sidha cutub burntiga koobay buug way hey buuga marka qortay ka waran dadku say warkeen markii ugu horeysay soo saartay horta way jirtaa in dalisha iyo in soo dhawis walaa banne in soo dhawiso lahayd halka ka wad buug wal qalantaan qortid maadaama aan yar tahay qof tii qof in kama qori kara qof aan yar iyo qof kale uu sameeyin sidoo kale kuwan dalilina wax lahayn sidoo kale wax lahayn buug wax ku qori kara asxaabtiis cidii u dhaweed ما أدو إحنا حاسعوا كم تقنين حاول كوكي رنتي أنت من ما إيجن وحنا كسر قاسم يدير كلنا ركابوكا بلا هاي لا بضبع عيد سوء دويسي يا عيد لا بضبع ويا هدي أن سكوا بن أدو دل استعتيد بل تاريخ نولد كيسي أحمد إحنا حاسعوا تاريخ سوح صوت حنيد بوكو رشي وحور رشي كون سجال بقول يستيدا فرتنكي وحكو رشي مقالة وتشاله كون سغال بقول إيه اللي حدنكي وحو قالي دوكسي واسر لحي وحو دمي أفر اللي حدنكي ود وحو قالي دوكسي عدالي بوردنكا دوكسي لحويا دوكسي سارو حق صوقاتي عمود أو أفر اللي حدنكي لا كون سغال بقول تتباتكي وكو صوقاتي انتا وحي كدن بي وحو قالي شقاقران شقاقران بريغا وحاهاد وحا قفكو مكو دوكسي سارك صوبحو قصب كتاين تونا جامع ديو أمورها ولكن inu shaqo qaran soo qaato marka shaqada wuxuu soo qaatay xalana tobarka xalana ay soo qaatay kadib wuxuu macallimada ka bilaabay magaalada berbera marka qofka muku soo barto shaqada qaran waxa qasab ku ahayd inuu 2 sanoad uu shaqo qaran ku dhex jiro usta tabaracaad dadka ugu shaqeeyo wuxuu ugu shaqeeyo isagoo macallin ku shaqeeyo marka 1917 ilaa 2017 way ayuha kadib 1918 ayaa isagii door kale wariyala ee loo qaatay raad muqdisho ee tartan qaleen aan wuxuu ga sii gudbay aan inta ku dhex jiray aan warbaahinta wuxuu soo kordhiyay aan barnaamij kale oo jiray ma aan madaalada iyo heesaha aan soo kale ciyaaruhu aad u wanaagsan barnaamijka ciyaaraha kale aad u soo tabin jiray inta markii axmed xasan uu ka aad u soo shacbaxay ummadu si fiican u bartay waxa ay 1900 markii dagaalka Soomaalida Itoobiya ay runtii aad loo xasuustaayo oo afkiisa ka qayb qaadanay codkiisa ka qayb qaadanay oo dhigay ciidamada ciidamada Soomaaliya iyo dalkaba 1918 waxa loo magacaabay wariyaha gaarka ah madaxweyne Jaale Siyaad kadib inta ilaa intii burburkii waayay wariyaha khaaska ee madaxweynaha wuxuu uga sii gudbay oo qaxooti ku noqday Kampala iyo Nairobi oo halka ku sugnaa muddo sidoo intaa kadib wuxuu u sii baqoolay Yurub oo wuxuu ka mid noqday shaqaalaha laanta afka Soomaali BBC 1996 halkaan muddo joogay oo uu BBC da aad uga shaqeynayay oo wari lagu xustaa warar badan oo waxa aad idaacadda loo dhigisan jiray dunida maanta iyo caawiye caalamka soo kordhiyay runtii sanad soo kordhiyay caawiye caalamka oo habeenka jimco kaloo barnaamijka la yiraahdo barnaamijka muusiki salaama uu ka jeedin jiray oo isaga barnaamijka soo saaray ilaa imi ku socdaaba 2019 barigaas uu sameeyay kadib wuxuu uga sii gudbay haddana muddo ka shaqeynayay BBC uu ka tagay 2007 ayuu si rasmi ugu ayuu wuxuu tagay horta Mareykanka uu tagay muddo uu Mareykanka ku noolaa ayaa wuxuu si rasmi ugu biiray idaacadda Voice of America VOA 2007
labadii kun iyo toddobadii aduu sidii u dhex jiray haddana wuxuu uga sii gudbay universal t v honkaba t v t v-ga qaranka somaliland. ugu dambeynta horta wuxuu ahaa aduu kontonkiisan wuxuu ku dhex jiray toddobaadkiisan intuu noolaa wuxuu ku dhex jiray mihnadaa saxaafada, meelna uguma baxin. marka taarikhdiisu intaa soo taxneyd axmed xasan xoge kugu dare axmed xasan xoge inankaata waa leeyihin waxaa la dhahdaa canab xasan xawke, iminka waxay ku sugan tahay dalka uganda, ay ku sugan tahay iminka. runtii iyadaa igu dhiirigelisay buugga oo qor igu tiri ina fasaxday marka ogolaashaan ka qaadinayay. waa gabadh aad aan u qadariyo, aad u jeclahay, mar walbana u mahadnaqa, waxa dhahda aad u ambaasantahay sidaad sidaa sharafta iyo milgaale aad igu maamuustay, aad markii aan u tegay ay iga codsiga iga aqbashay markain wax ka qoraha. markaa buugga marka la qoriyo xaafada weyn ogolaansha kasoo qaadaysid, markaa ogolaanshaha canab xasan cawke waasis cawke waa lahaayeen waayahay. waxaa ka warantaa marba marka maxaa lagu xasuusan karaa ama lagu xasuustaa runtii sida buugga ku sheegta? haa, waxaa lagu xasuusan karaa kow dagaalkii sabasabankii oo runtii aada uga qeyb qaatay, iyo sidoo kale waxaa jirtay dad uu jaamacadaha iyo wax uu ka bixin jiray uuna haybtooda aqoonin. aduu duqaadkiisii sharaftiisii siduu akhlaaqda u lahaa, siduu dadka hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu qof kale yahay usoo dhaweyn jiray. aduu waxyaabaasa lagu xasuustay axmed xasan xoge. waayahay, dad badan waxay isweydiiyaan, waxaa kaloo jirta si weyn soomaaliga markay timaado ereyo badan markay de ingiriisida lasoo tarjumayo ereyo badan oo isaga lagu xasuusto. kuwa buuggaaga ama markii aad taariikhda soo qoraysay maxaa nooga sheegi kartaa oo aad soo ururisa? runtii wax aada uga badan tahay, waxay ku sugan tahay, waxay ku qoran tahay maqaalka yuusuf galeed, runtii aada uga badan tahay, waxaan qoransana buugga rogrogo. waayahay waayahay, dabcan waxaan rajeynaya inay dadku buugga ugu tigi doonaan, horta buuggaaga ma la heli karaa? haggii daawadayaashu ka heli karaan? waxay ka heli karaan maktabadaha puntland garoowe. qofkii soo dalbadana aduu garowgu ka helayaa, cid baan ugu hagaajin doonaa, lambaradana aan kuwas qori doonaa. hadda laa dadka magaalooyinka kale jooga soomaalidana soomaalida aan gaarsiinaya anaa safarka anaa lugmaan ugu tegaya anoo socda u tegaya. bal dhanka kale waxaa jiray cutubka laaad ku qustay maqaalo iyo hadday noqoto sugaanya laga qoray oo kala duwan oo dabcan dee intii wax ka taqaanay iyo intii lasoo kulantay iyo intii maalina is aragtaaba ama intii kale aan aragba qiraysa axmed xasan cawke rug cadaaga saxaafadeed allahu naxariistay ay ka qoreen, kuwaas maxaa kamid? horta aada buu badan yihiin. haddaynu kira horeyno xagga maqaalada, bobi stucaalo ah qoraa weyn oo ku sugan iminka somaliland wuxuu ka qoray maqaal la dhahdo ina xasan cawke xaragadii iyo xaashxaashkii mikrofoonka. bobi stucaalo ka qoray oo isagana aada bay isku dhaweeyeen bobi stucaale. sidoo kale agaasimaha iminka madaxtooyada somaliland maxamed cali bile isla maqaalba ka qoray wuxuu bixiyey uu fara badnaa axmed xasan cawke kii ayaa taqaanay. sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda hore yuusuf galeed ee soomaaliya ahaa isna maqaal buu ka qoray oo lahaa oo noqonayay isna isna wuxuu noqonayay runtii aada uu badnaayano wuxuu ka qoray isgarad isla soo shaqeeyeen dabcan. haa, way xitaa safaro badan oo adduunka way mareen oo buug laba maqaal buu ka qoray, way ku xusan yihiin siduu qaabku uga sheekeenay waxyaaba la yaab leh. isna wuxuu bixiyey maqaalkiisa saaxiibkii axmed xasan cawke saaxiibkii mikrofoonka. saaxiibkii mikrofoonka runtii saaxiib buu lahaa qofka hadda qof kastaaba mikrofoonka kusoo celinaya aad yad. halkaa maxay uga jeedaan? waxay uga jeedaan mikrofoonka, waxay uga jeedaan saaxiibka mikrofoonka. de wuxuu ahaa nin ilaa intuu soo jeeday ilaa intuu ka seexanayo mikrofoonka u hayay, markaa saaxiib buu lahaa mikrofoonka mar kasta iyo waqti kastaba. adiga xuseen ahaan markii wararkiisa ka waran habkaa u dhegeysan jirtay oo kale maxay kugu reebi jiray, muxuu kaga duwanaa wariyaasha kalehortaintaan intaan wararkaba la gaarin waxaa ugu cajiibsanaa barnaamijyadu sabeynaya yuusuf markuu wareysanayo kale senabciga wuxuu koonayaa senabciga waasi koonaya
tumaa tahay ku neen seenab ciga ee yad ka tahay ayu xabeesas oo neey xaqad ku soo bartay muqdisho xaqad ku dhalatay muqdisho xaqad fan ka bilowday muqdisho xaqad uu sii gudubtay london xabeesas oo oransa marka baran weera sarax raacsan buul weera sarax raacsan buul haa marka qaab ku wax wax ka dareemsa isagu eri buu onaya iyada eri kale ka dabaransa marka runtii aad ajiib een qaab ku soo min jiray barnaamijyada ayaa la tacjabisay haddaan ku socono een maasiil laga tiriyay laab salaax isna wuxuu yiri maasoo ah maasooyin koobusna ka tiriyay een magac soo mu bixiso ee ina baasna ka qoray een maqaal oo wuxuu joogaa imi ka London geerin naxdinna iyo garab kog ay saxaafadu weebay aduu ina haas baa lagu xusuun karaa ama xisaabkee raggaas ugaanta ka tiriyay maxay sheegayaan maxay ka sheegayaan runtu waxay sheegayaan waxay sheegayaan siduu siduu makrofoonkiisa ugu adeegi jiray dadka danyartaa siduu hiil ugu noqon jiray siduu qaranka qarankiisa soomaaliyeed siduu ugu dadaali jiray siduu uga go-onayd soomaalinimo runtii aad bay suugaantooda ugu soo bandhigeen yaalku saxaafada ka tagnaa way saaxiibadiisii u dhowaa ee dabcan wariyaasha ahaa qaarkood ma la kulantay haa wala kulmay runtii buuga waxaa gacantiisa igala shaqeeyay buuga maanta ka hor yaalla allahu naxariistee wariye yonis calamnuur buuga isagaa la qoray isagaa itusayey ciddan u baahdo ilaha ciddaa u tag ciddaasaa warkaan ka helna ciddkaasa wuxuu ka helna isagaa buuga la qoray ilaa markii dambe buuga markaan daabacay uu geeriyooday runtii umaystutagan in buuga kasoo qeyb galo laakiin buuga isagaa qoray buuga markaan soo daabacay waan u geeyey buuga markaan nuqulkiisa daabacay ugu horreeyey waan u geeyey uu qaatay wuxuu igu yihi shirweynaha ururka saxafiyiinta somalilan ee dhacaya 11ka bisha 11aad 2018 aan la suganaa iyadoo tii ay tahay buu 2018 isagu dhintay wuxuu dhintay isagu bishii 7aad buu dhintay isla sanadka saddex bilood ka hor bishii loo ballansanaa buuga soo bandhigo ay runtu dhintay allahu naxariisto buuga runtii aad buu igala shaqeeyey buuga isagaa taliyo toosin iyo wixii qalad iyo isaga kulahaa runtii buuga maan qoreyn baan aaminsanahay hadduuna isagu gacaniga siinin asxaabtiis kale waxaa kamid ahayd oo isna sawiradii soo diray cabdisalaan hirari isagoo london jooga io soo diray sidoo kale waxaa kamid ahaa wariyihii hargeysa hore b b c ka shaqeyn jiray b b c hargeysa b b c axmedsiga ciga oo isna wax ku lahaa buuga taliya tusaalaba aduu iyo asxaab kaloo aan caan ahayno axmed xasacoke ay rafiiq lahaayeen inahaasaa kamid ahaa marka xigashadaadu ama ilaha aad xogta ka helaysay iyagay u badnaayeen dad iyaga u badnaayeen haa iyaga u badnaa iyo barnaamij uu sameeyey waxaa la dhahaa barnaamijka waxaa la dhahdaa home cable tv laga soo dayay isaga barnaamijka barnaamij laga sameeyey bu ahaayo waxaa dhahaa xusuus reeb xusuus reebka markaa laftiis wax badan baa ka xigatay wariyihii baa iisoo tilmaamay guuri xaggan waxbaad ka helaysaa waxaa jira inan uu dhalay oo guriya sax isaga ma la xidhiidhay xogsa maxaa ka hesha isaga wan waa la xidhay curadkiisa habeenka u joogayba soo bandhigay buug habeenka buuga soo bandhigay gebli ku soo bandhigay u joogay maasha allah familigo dhowey bau joogay horta si fiican bay buugaa u sharfeen oo xaflad baaran iyagaa buu qabtay waxayna ku beegeen markuu dhintay allah naxariistee 17kii bishii 11aad 2018 oo noqonaysa sanad guryadii saddexaad iyagaa buuga iyagaa kasoo shaqeeyay buuga daabacaadiisii labaad bandhigiisii labaad iyagaa runtii kasoo shaqeeyey walow aanan is arag caruurta dhalee dibadda joogta aan kool ahaan sidoo kale marugudii sami kanool saddexaas buu lahaa labau dhintaa allahu naxariisto midna sacdi cabdilahi salaad baheedoo saxafiyad ahayd runtii soo shaqeeyeen iminka magaalada london bay joogtaa iyadaa markaa kool ahaan bayda kuwada haanlay iyo caruurtiisa halkaa joogtaba waayahayd gebagabadii barnaamijkan joognaa ka waran bal allahu naxariista ee geeridiisii sidii looga falceeyey iyo buuga dabcan qeybta ku xustay askiisii iyo horta geeridiisii allahu naxariistee si fiican oo siduu bulshada markii hore ugu dhex jiray uu maamuuska ugu lahaa uu qadarinta ugu lahaa ee uu meel weyn ka tagnaa bulshada eebaa hoygiisa dhabtahaana loo sigelbiyey oo waxaa ka qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka imika somalilan markii hore madaxweyne ku-xigeenka ahaa imikana ka ah cabdiraxmaan seylici madaxweynaha hadda muuse biixi cabdi oo markaa ahaa guddoomiyaha xisbiga ahaa xisbiga kulmiye ahaa oo iyo guddoomiyaha
حسبيك وطني أدرحمان كرفا بوبي ستوالي يونس عنلور عبد السلام هرري سوى كلمة دحونا كل كشنات عمي كدقي عبد المحمر عبد المحمر عبد لي مركا أضو إنها ساقب كلي أو سي ملقية شرف لي هو يجي سألب تهوكي مدحوني صومالي حسن الشيخ محمود ورصحافيت بصوتري إدي أن سوى قاري كرين ورصحافيت كودي بي أسوى قدبيين وباهينتا بضح أسر سرانك عليه وحل سكلك لي مدي مال صومالي لغا إما دو حاقوش سي برع قفك سوى قاري كري إلا واتشالي مركا وحل أعصر لا تشيكتشيكا واتشالي تشيكتشيكا ودو دحيب تشيكو ودو دو قرق حبشيه قيبت حبشيه لغا أعصي أرت مش وتشالو كل شيء سلو وتشالو بالقواس لكن وتشالو ده حلو قواس قريبها شيء حاجة يتوبينك القواسي مركها أو ماله وش سو حلو جيم تي برعشي كش الجيم تي قف كسر كده قطع قش هذا مكسر قش ماي امتحان كده مع عدم مريم مكس واتا يكون مسورة كده ها يمسورة لكن امتحان كده مع عدم مريم مركها وان قبل قبل كتير مكاح حس أدو قريبة تكيا عدقو إكسامك مكاح أدو إناس هسكوي قوي مكاح البنايين أحنا حزعوك الشرف في بع لعاصي الله ونحرزته وحرجينا إن الصحفيين بدنا أي كدين دونان أي صباح دونان يجونا وهل هل كيسي أو كيالير أو كيالير سدادي قو خلاه أدو بدين الله كده خو مك أدو بدين يرتها رتك أدو تعال لأن يرى تعال الصحفيين تها إن كدين سوق هل أحنا حزعوك أدو بدينهن مكان حلي ذلك هكذا قصيرة أتي أدب واسطتي حسين سياد علمي متان خرجة بوجه هبة الكلبتية لقى قريه رجع داعي وريه سوماليات أحمد حسن عوكي أب جندي فرتوسا عكورابي قدهنا داود يال إنتهى سياح كوسو جب جبيننا برامج كني بندق قراجة إس بي سي أو تطبعت كنا مركز إنديكا جيميني استوديو تلفزيون كي مجلة الجرو أنا قوم محمد سالح يايد لسعود سيني لنك فرتمدنا وصاحبك سيد علي تاتكو تاني إنتو كل بدونه برامج كي كان حيا نبدين